dugsiga sare oo faarax secondary school ee ku yaala degmada wadaamago maanta waxaa lagu qabtay xaflad ballaran oo lagu sagooteeyo ardaydii sanadkan dugsigaasi uga baxay imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare oo faarax secondary school. Ardayda dugsigan iyo iyagu kaalmaha ugu horreeya u galay ardayda kala duwan imtixaankaasi gashay ee gobolka Saraar ayaa munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, waalidiin, macallimiin iyo weliba mas-uuliyiinta degmadaasi wadaamago. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare oo faarax secondary school maxamed cismaan yuusuf. Qaar ka mid a macallimiinta dugsigaasi wax ka bara guddiga iyo waalidiinta kala duwan ee ardaydoodu wax ka barata dugsigaasi iyo weliba qaar ka mid a ardayda imtixaanka iyo shahaadiga sanadkan ku guulaystay ee dugsigaasi oo faarax waxayna ka waaya warrameen dadaalka ballaadhan ee lagu bixiyey sidii ardayda dugsiga sare oo faarax ay uga madhan dhalin lahaayeen tacabkii la geliyey. Maanta waxaynu joognaa oo aynu isugu nimi xaflad kooban oo ka dhacaysa dugsiga sare oo faarax secondary school. Dugsigan wuxuu soo shaqaynayey muddo fara badan buu soo shaqaynayey, tacab fara badan baa galay, tacab fara badan ayaa galay, midho fara badanna wuu soo saaray. Waxaa maanta ka qalin bedelanaya dufcaddii toddobaad ama foonfoorkii toddobaad ee ka baxay dugsigan ka baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guul aada u wanaagsan. Sanadka aan ardaydu waxay ahayd 13 arday maamulaha sheegay. Ardaydana waxay ka mid ahaayeen ardaydii ugu sarreeyey gobolka. Xafladan gaar si gaara baan ardayda ugu qabanay maadaama 10 arday gobolka ugu sarreeya gobolka Saraar, 7 arday oo ka mid ay yihiin iskuulkan, 10 arday oo keenay darajada ee sidaan filayo guddoomiyihiina way nala joogay, 7 arday oo ka mid ah ayaa waxay dhigteen dugsigan sare oo faarax ayay ka baxeen. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii sida qaayaha iyo qiimaha leh ugu soo tacabtay. Anaa hooyo aynu ku tacabnay ardaydeena aad iyo aad aynu uga sii wadno oo macnaha hooyo heemaalkeena aqooneed aynu ardayda si toosa u gaarsiino. Waana ku mahadsanin macallimiintii ku soo barbaartay ee soo barbaarisay ee soo gaarsiisay. Intii aanu joognay waxaanu la shaqaynay 2 maamule, maamulahan iminka jooga maxamed cismaan iyo maamule cabdinaasir oo ka horreeyey. Labada maamulaba runtii si wacan bay aan u wada shaqaynay. Waxaan oran karaa wada shaqayntii waalidiinta iyo maamuladuba soo la saxo arrintaasi. Waxaan oran karaa waxay keentay guusha maanta aynu ku fadhino reer wadaamago ama gobolka Saraar oo dhamaba ku naaloonayo inuu galay kaalinta koowaad. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iskuulkan dhammaantood oo si aad iyo aad iyo aad ah midhahooda u muuqdeen. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaa, midhaha qiimaha badan leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay haadaan kuwi dadka weliyo diintooda iyo dadkaba anfaca. Ardaydana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii kaalinta wanaagsan gobolka Saraar iyo degmada kasii wada. Ilaahay waxaan barayaa inuu ilaahay kuwa kalena ay aqalisaan iyo iskuulada kalena lambar 1 ka gashaan. Waalidiinta ku soo tacabtana ilaahay ajar iyo abaal wanaagsan uu kasiiyo, waayo waxaan waa tacliin, tacliintuna ma liidato, waa shay qaali ah. Macallimiintaada aad maqashaa oo aad waxaaga u dhigataa waa inaad usoo jeesataa. Qofkuna wax kasta u jecel yahay, waxaad jeceshahay haddaanad hadeertoola sii bilaab daweligaa gaadhi maysa. Tan maanta horta guushaasi ay usoo hooyatay ardayda aan ka mid ahay, ardayda ay guushu usoo hooyatay baan ka mid ah. Beenna maaha, anigoo ku ducaysan jiray inaan ka mid noqono ardayda, weliba sakshiyan uma ducaysan jirin anigu, laakiin inaan ka mid noqono ardayda ugu sarreeya gobolka waan ku ducaysan jiray. Alxamdulilah, maantana tii way noo rumowday. Waxaanan leeyahay wax fiican baad samayseen, ka iskuul ahaanna wax wanaagsan baad samayseen, ka gobol ahaanna heer fiican baad gaadheen. Ugu dambeyntiina maayir ku-xigeenka degmadaasi wadaamago Farxaan Maxamuud Maxamed iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Cabdi Caynaashe ayaa si weyn ugu hambalyeeyey ardayda fasalka afraad ee dugsigaasi sare ee Faarax Secondary School iyagu sanadkani kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga. Runtii iskuulkani wuxuu ku suntan yahay nidaam kala dambeyn, mas-uuliyadaysan, waxbarasho iyo aqoon leh oo u hoggaansan macnaha dastuurka sharciga wasaaradda waxbarashada. Waxaa aad iyo aad ammaan u mudan oo sharaf u mudan inay macallimiintu yihiin macallimiin ka mudan deegaanka, amaba haddaanu nahay dowladda hoose naga mudan inaanu shahaado sharafeed
iyo waxa weeye soo dhaweyn iyo motivation aan u sameeyno dadaalkana maanta waa ka mid dhalaysan waxa ay dhahay geedi socodka waxbarashadu ma aha mid dhamaada waa mid soconaya maanta waa qalin bedelasho qalin bedelashaduna waxa weeye inaad dadaalka ka sii muujisan oo ka sii laba jibaartan baa idin baahay annaguna dadaalkii haddaan hay wasaaradda waxbarashada mar walba waa idinka garab taagnayna guddida waalidiintii ku soo tabcayna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa iyo macallimiinta sharafta leh ee dadaalka idin soo gaadhsiiyey iyo dhammaan bixa waxbarashada ciddii wax ka qayb qaadatada aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan leeyahay jazaakum illaa khayr dadaal badan baa muujisan magaca baa ku soo haysan gobolka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxa ardayda kale ka dambeysa ee maanta iyagu marxadda soo geliya waxaan ku boorinayaa in iyaguna maanta dadaalka ay keeneen ardaydu inay kasii iyaguna mid kasii laba jibaaran ay keenaan ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guddoonka waxbarashada gobolka saraar macallimiintii ku soo tabacday ardaydan iyo weliba maayarka iyo xogayaha degmadaasi wadaamo goob waxaana u guddoomay maayar ku-xigeenka degmadaasi oo isagu madasha goobjoogka ahaa jaamac boodacadde warbaahinta qaranka somalilan caynabah